kulankan oo ahaa mid ay si weyn u soo agaasimeen barbaarweynaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku nool magaalada Cape Town ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, aqoonyahannada iyo qaar ka mid ah culimada Soomaalida ee ku nool xaafadda Soomaalidu ku badan tahay Belleville magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kulankan ayaa waxaa lagu taageeray shirka maamulo samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka socda magaalada Johor, isla markaana ay u fadhiyaan waxgaradka iyo siyaasiinta iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro qorshaha maamulka loogu sameynayo labadaasi gobol. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobta ka hadlay, waxaana si wada jir ah taageero ugu muujiyay dadaallada ay wadaan waxgaradka labadaasi gobol iyo weliba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale ay baaq u direen qurba joogta labadaasi gobol ee ku nool dunida dacalladeeda iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen. Waxaan kaloo taageersannahay maamulka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo inta maamusha iyo Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaan taageersannahay haddii la yiraa maamulka ka socda hadda Jowhar. Marka waxaan leenahay haddii hata Hiiraan lagu qabto annagu waa taageeraynaa, dhihi mayno, laalab geli mayno. Uguna baaqno dhibaatooyinka ka jira Shabeellaha Dhexe, walaalaha nala dhashay amba mataqaanaa annagu ah inaan gurmad u fidino, inaan taageerno maamul goboleedka laga dhisaayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan halkan hambali uga dareynaa maamulkeena. Marka midda labaad, waxaan aan taageeraynaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan maamulka laga sameynaayo insha allah, in ilaahay matqaan xoga garabkooda galo. Labada gudoomiye matqaan xoga Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaan baaq ugu direynaa inay dadka shacabka matqaan xoga oo kuwada ay kala dhacsiyaan wanaaga, wixii matqaan xoga wanaag wada ayaan matqaan xoga shacabka ayaa u dara. Waxaan taageeraynaa maamul u sameynta labada gobol ee gogosha iyo taalo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku kulanna maanta dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, ununkoo kulankaas ku taageerayno labada gobol maamul dhisidooda ee gogosha u taalo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada soo abaabushay farxaddan, wanaagan xustay gobolka Shabeellaha Dhexe, in wanaaga ka jiro in ay ku sii taageerto iyadoo joogto qurbaha, gaar ahaan South Africa. Waa ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada intaas soo abaabushay wanaagaas faraha badanna soo martay. Kulankan ayaa ku soo idlaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana qurba joogta labadaasi gobol looga fadhiyaa ka qayb qaadashada gurmadka loo sameynayo shacabka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda isugu jira oo ay saameynta ku yeelatay abaaraha ku dhuftay deegaanada gobolkaasi iyo weliba ka qayb qaadashada horumarada deegaanadaasi lagu sameynayo. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.